odayaasha iyo waxa garadka gobolka hawd ay weheliyeen mayr ku xigeenka iyo xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Balugwale oo maanta shir jiray si wada jir ugu qabtay hotel Al Hayat ee magaalada Balugwale xarunta gobolka hawd ayaa bulshada Soomaaliland guud iyo dibadba ugu baaqay inay wada ilaashadaan nabadgelyada dalka xubnahan sidoo kale waxa ay xukuumadda Soomaaliland iyo gudida doorashooyinka qaranka Soomaaliland ku bogaadiyeen hirgelinta doorashada madaxtooyada Soomaaliland ee 13kii November guud ahaan ba dalka ugu qabsoontay si nabadgelyo waxa quraan ka hadlaynaa waa inaan u dirno hambalyo Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidii dadweynaha ku dhaqan degmada Balugbadle iyo gobolka Hawdba aanu ugu wacyigelin lahayn inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Waxaanu jecelnahay in nabadgelyada la dhowro, in laga shaqeeyo horumarka, in la sugo Komishanka Qaranka wax kastoo ay soo jeediyaanna loo hoggaansamo. Qofka maanta doonaya inuu tan qalqal geliyo waxaan u aragnaa nin aan guna jirin. Waxaanu salaan u diraynaa meel kasta oo ay joogaan ummadda Soomaalilayn, waxaanaan uga mahadcelinaynaa sidii wanaagsanayd ee ay u codeeyeen ayaanu uga mahadcelinaynaa. Marka labaadna sida fiican ay u dadaalay Kubeeshinku ayaanu iyagana mahadgaar siinaynaa. waxaan ku sadexaynayaa ii weheliya ciidamada qalabka siyaasada u dadaaleen ayaanu iyagana mahadgaar aanu siinaynaa. u dambayn waxaanu leenahay nabadgelyada ruux kasta oo Soomaalilayn halkii uu joogo ciidan ha ahaado xusbisa ha ahaadee ha lagu dadaalo gacanna ha la siiyo. Komishinka Qaranka sida fiican ee kartida leh ay u shaqeeyeen bulshoweynta Soomaalilan sida ay u codeeyeen ee sida nabadgelyada ay ugu dhammaatay alxamdulilahi rabbil caalamiin. waxaan halkan mar labaad salaamayaa bulshada gobolka Hawd sida xilkasnimada leh ee ay u codeeyeen ay nabadgelyadooda u ilaashadeen. waxaana leeyahay nabadgelyada ha la ilaashado, ha la ilaashado. waxaanu horta marka ugu horreysa hambalyo anugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo uga tagay dadka dhaxal wanaagsan oo aan odhan karo maanta Afrika iyo Yurubba madaxweynayaasha jooga wuxuu ka noqon karaa baab dahab ninka galay taariikhda. waxaan halkan aad iyo aad ugu salaan iyo bogaadin baa ugu dirayaa Komishanka Qaranka Soomaaliland ee doorashooyinka madaxtooyada galay ee qabtay ee sida daacadnimada ay hufan ugu adeegaya. waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo kale dadweynihii degmada Balugbadle ama gobolkaba gebigiisaba ka codeeyey ciidamka Ilaahay. waxaan rajaynayaa doorashadu inay si wanaagsan loogu dhaco. cid kasta oo ku guuleysatay saddexda xisbi qaran waa reer Soomaaliland. mid kasta oo lagu dhawaaqo haddaanu nahay gobolka Hawd annagu waanu hambalyeelinaa, waanu soo dhaweynaa, waanu taageersanay. waxaan leenahay walaalayaal, nabadaynu u baahanay. kii soo baxaaba waa reer Soomaaliland. qolo wax inoo goyn mayso. ilaahay idinkii mid dalka iyo dadka manfacaalaha inoo keeno. halwalaalayaal, dadkan wada ilaashanaa. asalaamu calaykum. in aanu abniga iyo nabadgelyada horta la ilaaliyo. waxaanu marka labaadna aanu sheegaynaa doorashadii inay u dhacday si xor iyo xalaal ah. saddexda xisbi qaran ee ka qayb galay doorashada iyo tartanka doorashadana waxa weeyaan cid uunbay guushu ay dul hareynaysaa. waxaanu leenahay xisbiyada kii guuleysta una guusha waad filaysay, kii aa guuleysan inuuna dee inaad ku qanacdid weeyaan. waxaanu ka hadlaynaa maanta di waxaan iskuni wax weyn nabadgelyada un tan lahay gobolka. markaa waxaan leeyahay ujeedada meesha tala waa nabadgelyada, inaynaan iskaga ciyaarin nabadgelyada. in badan bay nabadgelyo haysanay. maxamed jiciir oo axmed tv qaranka Soomaaliland magaalada Balugbadle.